ዓለም ላይ ያላቸውን ዳመና ወደማ ደረራ ሀው በደረፋቁ ወአይትረየሪ ሀገራት በጣም ጥቂት ሀገራት ናቸው። እኔ ሴክተር ውስጥ አንጉ መዳማ አንቀይ ሀሲ ወፈጋ የርካ አቃኖ ወልገይ ወሐ ኩፍክር ጅሪ ኮርማ አያድ አርክ ዶንታ ኢትዮጵያ ወአርያማ ረቡ በደረሰ ሀዳ ታሲ ወለስሜ ተጥባት ኪላ ሶዳፊ ረቡ ኪከደ አይው ቆይገ ሸዋ የጎጫም ማአሃይን ረቡ ደቢያ waxay hayeen kuwan anagu sameeyna sameen shaa laba saddex diicshe la soo dhaafay hadii aad roobab aragteen oo kuwa anagu aan diinay officially laba toddobaad ee soo socdana waanu kordhinayna roobabka daaya oo wax la tijaabiyay oo lagu guuleystay Ethiopia waxay awooday in ay daruuraha roobka dhaliso tani wax weyn ayaa uga dhigan tahay Lalibela Borana iyo Soomaalida Soomaalilay tilik turgum ne allo ba marka jiraan oo lagu dhaadhaca waana wax cilmi ah oo jira in roobka sida loo abuurto waxa wayan iskoolka waxa lagu dhigaa koowaad iyo labaad ba lagu dhigaa dunyada in anagu seema aan qaan meesha naga martay hadista la kala xadayo waxay tahay roobki oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya midal marka u soo socda badweynta intii marka roob soo marayo kale dadba arkaya waa ka hortagayaan markay ka hortagaan waxay sameynayaan roobkii meeshii uu ku abaarnaa oo Soomaaliya ahay ba waxa la qaadanaya diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwa kale yaryar iyo kuwa kale oo fleet drone aircrafts iyo aircrafts iyo fleet drone baa la qaadanaya marka la qaato roobkii ba oo san sidii ari socdo kala saa u socda ba gadaal laga galaya markaas waxa lagu sideenaya an electric wax ah electric gas oo si deynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore marka dambana kulayl ka dhigaya markaas qayb badinaysa oo electric gas oo badinaysa hawadii badinaysa een waxay sameeyaan meesh ay ka dii ilaahayd marka la joogo baa la deedeenaya diyaaradahaas gadaal laga gelinaya waa la deedsanaya daruurta buur humaag ah buur buug ah la buuraya buurahaas oo bugta ah la sameeyo waxaa lagu xardhaya agaar iyo in kanaalo beenbeena oo biyo beenbeena ah oo wala qolaq leh markay aragto daruurta markay aragto qaabkaas markay aragto daruurta markay aragto buurtaas oo buur dihin ay aragto iyo dhul kara kacsan oo beeno humaag ah loo abuuraya hadal oo todobaadkan jeediyay professorka Soomaaliyeed ayay dad badan siyaabo kala duwan u fasireen hase yeeshee mangaabka Soomaalida ee qaladka ka fahmay isticmaalka aaladaha bulshadu ku xariirto ayaan qadarinayn dadka aqoonta leh halka diinteenu ay qabto fasaluu ahla dhikri kuntum la taclamuun waxaan ku noolnahay duni aan sayniska iyo tiknoolajiyadda marti ka nahay haddana waan ismaqiiqayna ilaan waxaan nahay Soomaali madax yar Ethiopia oo dal nala daris ah afrikaan ah sabool ah sideena oo kale ayaa sayniska ka gaadhay heer ay daruuraha soo sabato ama chemically ahaan si ay reaction ugu sameeyso atmosfeerka ama hawada u sameysato rob macmal ah hadii aadan adigu gaarin ha ku dirqinin dadka kaliya waxa dhiman in la sameysto qorax macmal ah sida ay Jayna sheegayso oo ay doonayso inay ka faa'iidaysato solar systemka inta oo caalamku haysto in ka badan tolo sidee qorax macmal loo sameysan kara ha ku fikirin qorax labaad ma la sameyn karo ilaah kaliya ayaa awooda balse maxaa diidaya in aalad weyn oo solar ah la sameeyo taa oo kaydisa ilayska cadceedda dibna u soo deysa waqtiga habeenkii ah ee aanay qorraxdu jirin dhore go 1900-meeyadii iyo 1904-meeyadii ayaa la sameeyay waxaana laga sameeyay gobolka Arizona ee Mareykanka iyo gobol ku yaala waqooyi bari Australia diinta iyo cilmiga koonkan ku dhisan yahay kala sar iyadoo aan ognahay in Ilaahay uu tasarrufkeeda leeyahay isbedbedelka xilliyada ee guxaga iyo deyr iyo jiilaal sidoo kalena Ilaahay leeyahay isbedbedelka maalinta iyo habeenka waatu Ilaahay leeyahay yuliju layla fi nahar wa yuliju nahara fi layl haddana waxaa jirta in dadka sayniska ku takhasusay ay hawada iyo wax kasta oo jira ay u isticmaali karaan chemically wax jira oo reaction ay ka sameyn karaan marka chemistry-ga aad loo sii tahliiliyo.
marba hadii aan ku noolnahay duni aan marti ka nahay oo la tagay samooyinka samada aan ku noolnahay cirkana la sahmiyay lana tagay dayaxa sare maxaa diidaya in roobka lagu buufiyo maadooyin kimikaal ah oo saxaradiisa kala furfuri kara kuwa oo u weecin kara jihadii uu u socday maahane jiha kale cilmiga badaha markii laga soo tago culimmada geosciencesku waxa ay qaba qoraxda ku dhacda badaha waxa ay u baxdaa hawada atmosfeerka iyadoo ah waxa loo yaqaano water vapor ama saxaro yaryar oo uumibiyood ah saxaradaas uumibiyoodka ah haddii dib loo sii dhalaaliyo ama lagu sameeyo waxa loo yaqaano condensation maxaa diidaya in lagu buufiyo maadooyin sun ah oo intii la rabo la safriyo ilaa iyo la geeyo meesha loogu tala galay ay la rabo in mar kale loogu soo sameeyo melting ama dhalaalin haddaba haddii aad diidan tahay waxyaabahan oo dhan waa la sameeyey waana la samayn karaa waayo adiga ayaa ku nool waddan kemistriga iyo sayniskuba ay ka yihiin iskuulka tag ka soo laabo canjeeradana ku sugo maxaa diidaya wiil maskaxdiisa toojiyey wiil fasalkiisa ku dhex dhibaatooday wiil diyaar u ah inuu dalkiisa gaarsiiyo caadda sare ee dunida uu waxa uu rabo samaysto oo uu roob soo sasabo sanadka oo dhan ayaa la samayn karaa roobab macmal ah oo aan waqtigooda ku jirin haddaba soomaaliye aan samaysanno nolol iyo aayatiin wanaagsan kolleyba waan u jeednaa in nalaga wada tegay oo itoobiyadii dariska nala ahayd ayaana macsalaamaysay ammaan allah intaan muuqaalkan muuqaalka xigee ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cadowgiina kala siree siriqyada inoo dhigay soodimaha noo kala dhigay na kala sinsaaree midba sebi dhallaaniyo sidii caruur u soo siray sidii uu inoo galay saantiisi aragnaye ma si kalaa inoo dhiman saynis bay ku foogan yihiin cilmi bay sahminayaan inaguna sideennii sahmi iyo waran iyo siriq iyo dabin iyo si kalaanu aragnaa noloshii wanaagsanayd oo surkan iska goynaa ha sorry dadkaygii oo sorry waan ka xumahay.